وركا نجسو غاريا مجالا ده هرجيسا يا شيغي ان دلاد لان يرادا سومالان او كولان كو سديدات كو ياشي مجالا ده هرجيسا يدورتين هوغان عصوب ويلان يسو دلاد داسي سيد وربحين تر وكو ايغي وريها ايغا مجالا ده هرجيسا فيصل فيفا اي دي مالين تيشالي انو حيد مركي مجالا ده هرجيسا سي رسمي لوغا هيبا فلي شرويني سديدات اي دلاد دورادا دان يرادا سومالي لان اير قران يسونيو او لوغو مجا دري حيليغان شركي والالي aya waxa go'doweytana lagu soo gabagabeeyay isla hoteelkii uu shalay ka furmay ambassador Eduardo Confred ee magaalada Hargeysa shirkani oo galay maalintii labaad ayaa saaka ku bilaabmay jawi ka duwan jawiyadii hore looga bartay kadib markii ergedii kulanka ka qayb gashay oo si weyn looga cabsii qabay inay ku kala qaybsamaan labada musharax ee xilka gudoomiyenimo ee dalada isku soo taagay ay waxay taasi meesha ka baxday markii Cabdi Axiis Xirsi Warsame oo taagnaa xilka gudoomiyenimo ee dalada lana tartamay Cabdi Axiis Saciid Saalax oo ku dhawaaqay inuu ka tanaasulay musharaxnimadiisi taasii oo markii jawigii goobta bedeshay waxaan halkaan musharaxnimadiisa cod aqlabiyada loogu taagay inuu noqdo gudoomiyaha cusub ee hoggaamin doona dalada dhalinyarada heer qaran ee Sonyo Cabdi Axiis Saciid Saalax oo helay 182 ergo oo ka mid ahayd ergadii kulankan ka soo qayb gashay waxa intii kulanku soconayay sidoo kale cod aqlabiyada lagu doortay 22 ka xubnood ee noqon doona golaha sare ee dalada dhalinyarada heer qaran ee Sonyo lagana dhigay muddo xileedka gudoomiyaha cusub 3 sano halkii hore uu ka ahaan jiray 2 sano waxana intaa kadib goobta ka hadlay gudoomiyaha dalada dhalinyarada heer qaran ee Sonyo Siyaad Umar Cali aad bay sharaf magu tahay 2 sano waxa ka fikireynay waxa Sonyo la wareegnay xilkeeda iyadoo laba loo kala fadhiyo waxa ka fikireynay Sonyo muurajin doona Sonyo muurajin doona inaga kama haysaysana waxaan xasuustay kalmadda dadaarka ahayd oo adeerka Taahir Riyaal markuu xilka wareejinayay madaxweyne Sinaay Gooyi daldan iyo dadba baa ku wareejiyay waxa maanta xasuusanaya saaxiibkii Cabdi Axiis dhalinyaradan kama haysata ah meelaha Sonyo isku dhab inaan wareejino farxad bay tahay intaasi kadib wax iyaguna dhankooda goobta ka hadlay agaasimaha guud ee wasaaradda dhalinyarada ciyaaraha iyo dalxiiska Soomaaliland Maxamed Xuseen Dabeeye xubna kale matalay asxaabta siyaasadda xubna ka socday qurbajoogga reer Soomaaliland ee inta badan u ololeeyay arrimaha dhalinyarada oo dhammaantood ku nuuxnuunsaday aamiyadda shirkani u lahaa dhalinyarada Soomaaliland iyo hanaanka qurxoon ee xilligan ku soo gunaanadmay daladan waa dalad dhalinyaro dalka Soomaalilandna u dhan yahay dhalinyaradiisu intoodii badnayd hase ahaatee waxa caado noqotay had iyo goor inay dadka qaar yiraahdaan oo inagu badan iminka waxaasi waa waxa qolada kaasi waa halka dhankooda wax iyaguna warfidyeenada isla goobta kula hadlay Cabdi Axiis Xirsi Warsame musharixi ka tanaasulay xilka gudoomiyenimada gudoomiyaha cusub ee la doortay Cabdi Axiis Saciid Saalax ilaahay ba marka koowaad mahadle waxa kalena mahadnaqayaa dhammaan intii soo qaban qabsay shirweynahan 8aad ee Sonyo iyo dhammaan marti sharafti ka soo qayb gashay waxaanu halkan ugu cadeynaa dhammaan dadweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland dhalinyarada Soomaaliland iyo dhammaan wadanka oo dhan in maanta Sonyo ay mid noqotay in shirweynahan 8aad loo bixiyay walaaleeyay inaan anugu hankii aan kala hasoonay anuga tanaasulay saaxiibkay Cabdi Axiis Saciid Saalax sababtuna ay tahay inaan Sonyo ku midayno inaan dhalinyarada ku midayno inaan walaalasaa ku noqono inaan halka ku joojino cid kasto jecleyd in la isku kaayo xuquuq aanba dana kale Sonyo ay ka dhex fushato inay Sonyo tahay meel civil society ah runtii sharaf weyn bay ii tahay inaan halkan hortiina soo istaago oo aad ii dooratan inaan hoggaamiyo 3 sano soo socda dalada dhalinyarada Soomaaliland runahaantii aad baan kelmaddeedu waa 3 uun waa mahadnaq iyo dardaaran iyo hambalyo waxaan u dirayo waxaan u mahadnaqayaa dhammaan delegateska xubnaha gobolada 96 gobol ee Soomaaliland waxaan u mahadnaqayaa runtii dhammaan intii ila kaambeyn garaysay hankan ila garab istaagtay ila shaqeysay iyagana waan u mahadnaqayaa waxaan kale u mahadnaqayaa Cabdi Axiis Xirsi Warsame oo runtii tartan wanaagsani intii horena naga soo dhex maray oo personally aanan wax ma garanaysaa no hard feeling wax culays labadeeda aanu na dhex wulin Cabdirisaaq waa Bari Roble wasiirka wasaaradda dhalinyarada ciyaaraha ee dalxiiska Soomaaliland ayaa isaguna dhankiisa soo gunaanaday isla shirkani ilaan waxaan la qabaa dhammaan intii halkan ka hadlashay farxadda iyo reynreynta shirkani ku bilaabmay kuna dhammaaday
markii kulanku dhamaaday waxaa si gaar gaar ah warfidiyada ula hadlay xubnaha ergada ee boordka cusub ee la doortay iyo sidoo kale ka qaybgalayaasha isla kulankan oo si weyn u bogaadiyay qaabka uu qarsoomay shirku waan hambalyeynayaa ururka Soonyo maanta taariikhi baa dhacday ururka waa ka maanta walaalayo noqday aad iyo aad anagu waan u soo dhaweynaynaa anagoo xisbiga u ciida daryeelka mar walba anagu waxaanu barbar taaganay dhalinyarada Allaah rahmaan rahim magacaygu waa Saarkin Cabdiraxmaan Axmed waan ku faraxsanahay inaan maanta ka mid noqdo golaha sare ee sideedada dalada Soomaaliya hoggaamin doona saddexda sano soo socda runtii inshaalla markii hore arrimaha bulshada ka shaqeynay imkana waan ku faraxsanahay inaan helo platform kaga sii shaqeeyo horumarka dhalinyarada anigu waxaan hambalyeeyay u dirayaa dhamaan shaqaalihii Soonyo ee shirkan soo agaasimay quruxda badan leh kulli farxad weyn bay noo tahay oo maanta ka dhacday hoteelka weyn ee Ambassador ee shirweynisteedada Soonyo alxamdulillaah rabbil caalamiin runtii doorkan iyo doorkii hore wax la isku doorsan karo maaha shirkani ayaa noqon doona mid gala bogagga taariikhda ee dalada dhalinyarada heer qaran ee Soonyo marka la barbardhigo shirkii isaga ka horay ee laba sano ka hor isla hoolkan ergada dalada Soonyo ay isugu yimaadeen iyagoo rabay inay ku doortaan gudoomiye oo si weyn xilliga ay ugu kala qaybsameen waxaanay tani ifafaale horle u noqon kartaa sida dhalinyaradu isugu tanaasulayso isla markaana hamoon ugu qabto helitaanka bulsho ka fayow qabyaalad iyo sidoo kale cid jeclaysi sidii ay hoggaamin lahaayeen. Faisal Maxamed Aadan Faisal FIFA TV Caalamiga Soomaali Cable magaalada Hargeysa.